xisbiga wadani ayaa xilkii u kala wareejiyey gudoomiyihii hore ee xisbiga wadani u qaabilsanaa gobolka Tugdheer iyo gudoomiyaha cusub, sida uu ku soo warramayay wariyaheenna Naasir Kaed oo warkan inoo soo diray. Mas-uuliyiinta ugu sareysa xisbiga mucaaradka ee wadani oo hogaaminaya hoggaanka guud ee xisbigaas ayaa maanta xilka u kala wareejiyay gudoomiyihii hore ee xisbiga wadani ee gobolka Tugdheer, Xuseen Kaayin Xaad, iyo gudoomiyaha cusub ee xisbiga wadani ku yeelan doona gobolka Tugdheer, Mr. Maxamuud Cali Salamaan Doob. Xil wareejintan oo ka dhacday xafiiska guud ee xisbiga wadani ayaa halkaa waxaa ka hadlay labada gudoomiye ee xilka la kala wareegayay. Ugu dambeyntiina waxaa hadallada iska daba qaatay mas-uuliyiinta xisbiga wadani. Munaasabadani maanta waxay ku saabsan tahay xil wareejin aan gudoomiyihii gobolka ku wareejin doono walaalkay Maxamuud Xasan Saleebaan Doob oo aa wada garanaysaan oo ahaa gudoomiyihii degmada dhuqashay muddo yar oo kooban oo ah sadcasho gudahoodana xisbiga ka mid ahaa. Halkan saaka waxaan ka caddaynayaa in xisbiga uu wadani uu yahay xisbi la wada leeyahay oo aan la kala lahayn oo kii shalayta yimi iyo kii aasaaskiisa lahaa ay isku xuquuq yihiin. Aad iyo aad baan igu mahad celinayaa gudoomiyaha xisbiga wadani, ahna musharaxa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland u taagan. Insha allah uu guuleysan doonaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Ciiro oo ii magacaabay inaan noqdo gudoomiyaha gobolka Tugdheer ee xisbiga wadani. Sida runtii ah, sidaa walaalkii Xuseen Kaayin uu sheegay, xisbigan waxaan ugu imin niyad sami, dad isjecel, dad isdoonaya, dad isu tanaasulaya, dad aan la yaabay sida ay yacnihii xisbigooda u jecel yihiin ayaan ugu yimi, waayo xisbi baan ka soo tirsanaan jiray. Aad iyo aad baan ula dhacsanahay. Oday iyo adeerabaa waxa lagu yidhi intuu tacabiray ayaa la yidhi, roobadhow reerkaagii ka waran diyaaradda guudkeedaan kaga raystay buu yidhi. Xisbigii kulmiye saddexdii habeen aan ka maqnaa baan ka raystay. Xisbigan wadanina waxaan u arkaa inuu yahay xisbi aad iyo aad u shaqayn doona insha allahu. Talka waxaan xafiiskii gobolka u taaganahay, waxaan u kala wareejinay gudoomiyihii cusbaa oo xisbiga ka mid ahaa muddo saddex habeen ah. Waa saaxiibkay Doob, 1988 baan isbarnay anagii Doob, labadeed midkaana ma yarina. Xerada waara ayaan isku barannay. Waa nin aan ku aamini karo, caawa kaga seexan karo gobolka Tugdheer. Intaasaan si hoosaana idinku sheegay. Marka hore waxaan hambalyeynayaa gudoomiyaha cusub oo runtii ah nin aad iyo aad u qaaliya soo shaqeeyay gudoomiyihii hore degmada dhuqashay. Waxaa kaloo sii sagotinaya gudoomiye Xuseen Kaahin oo isaguna runtii si sharaf leh u shaqeeyay oo nin degan ahaa, macalin wanaagsan ahaa. Aad baan labadooda u hambalyeynayaa. Waxaan halkan runtii saaka u joognaa sida hore loo sheegay, gudoomiyihii ka soo shaqeeyay halkan ee soo aasaasay ee guushan aanu maanta ugu nimi ee hareeraha la qabanay dhaliyay, isagay rag la midi oo ah Xuseen Kaahin Xaid, iyo gudoomiyaha cusub ee loo magacaabay oo ah Maxamuud Xasan Saleebaan Doob, inaanu saaka xilka u kala wareejino. Sidoo kale barbarkaygan labaadna waxaa taagan jirdi oo aad garanaysaan maareeya wakaaladda biyaha oo Ibraahim Yuusuf Diiriye, oo isna aanu magacownay inuu noqdo gudoomiyaha gobolka ee kaambeynka. Marka waxa weeye labada gudoomiye ee ka gobolka iyo ka kaambeynka waxay iska barbar shaqayn doonaan, way wada shaqayn doonaan, gacma isqabsan doonaan. Guusha runtii aan saaka halkan u taaganahay waxa uu ah fulkii u ah oo dhaliyay Xuseen Kaahin, oo markii horena qofkii loogu yimi ee soo shaqeeyay ee shaqadan qabtaya. Sidoo kale waxay maanta xariga ka jireen wafdigan uu hogaaminayo Xirse Cali Xasan, xafiisyo gaadhaya ilaa 70 xafiis oo uu ku yeelan doono xisbiga wadani guud ahaan magaalada Burco. Waa Naasir Cabdilaahi Gule, Naasir Kaye, Telefishinka Caalamiga Somali Cable, Burco.